taliyaha booliska gobolka Bay gaashaan sare Amiin Maxamed Daruur ayaa shir gudoomiyay shirka todobaadlaha golaha amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirka saacadaha uu socday waxaa loogu hadlay u diyaar garowga howlaha lagu xaqiijinayo amniga iyo sidii loo xoojin lahaa amniga magaalooyinka Baydhabo iyo Baraabeed oo ay ka dhici doonto doorashada xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana qayb ka ahaa saraakiisha ciidamada midowga Afrika ee AMISOM iyo UK ee ku sugan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Afhayeenka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa warbaahinta ugu warbixiyay kulanka kadib. Gaar ahaan magaalooyinka doorashooyinka dowlad goboleed Koonfur Galbeed ee degmada Baraawe iyo degmada Baydhabo ee doorashooyinka ka dhigaya doonaan sidii amni shalom sugu lahaay, waana lanku meri dhali lahaay ballanqaadkii madaxweynaha u ahaay si amniga ankafayla oo doorashooyinka dowlad goboleed ay ku qabsamayaan inay noqdo doonta tan Koonfur Galbeed, maadaama oo madaxweynaha ballan qaaday inay amni shee iyo la suga amey leeraay dowlad goboleed Koonfur Galbeed ayaa sugaasa doorashooyinka iyo ergada iyo may leeraay musharaxiinta amni shee iyo sugaayeen ballan qaadeen. Guddiga farsamada booliska dowlad goboleed Koonfur Galbeed keekama intiyo badan xil isku saareena sidii amnigaasay tilmaansugu lahaa iyo lanku shaqeyn lahaa. Taliyaha qaybta booliska dowlad goboleed Koonfur Galbeed yama in mahadnagay dadka ka qayb galeen shirka, haana soo iska shal jareen UNSOM booliis, AMISOM booliis iyo ciidamada booliska dowlad goboleed Koonfur Galbeed, qaybasha shal duwan saraakiisha iyo saraakiil ku socotay wasaaradda amniga oo ku horeeyay agaasimaha guud wasaaradda amniga. Zakariya Cusmaan Cabdisaki, Soomaali, warbaahinta City. waad ku mahadsan tahay daawashadaada. inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso, kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.